جودي الدجاجنة قرية على يجيب الجبة يجيب الكتكتير أيام معاومين راشين قاد سياسيت بقول يكون دنقيش أعتقد كي أبارت وايكو هالشيء دجاجنة هو قوي جاي بارجع يجيب الكتكتير وحنا الدجاجنة ذا كم ذا دين دين تبور ما أفوين على ريفوليستري جيب الجبة بلي رابلي بلي برالي بلي تشيلال الكعديس حود ورتبيلي بلي تشيلال يسيدوك على حيرة deegaamada si ay ku hareereen dad jilicsan oo awood u waayay inay ka hayaamaan abaarta waxa uu qoreen halkaas ka hadlay gudiga deegaamada qoryaalo iyo gabagabo waxaan halkan ku soo gabagabeynayna ee kormeerka iyagii dheera ee aan ugu magac daray caawi walaalkaaga baahan oo aan ku soo marnay ciid aad u ballaaran oo reerka kan ama bariga kan laga dego magaalada Burco iyo Waqooyigeeda waqooyiga iyo bariga Burco een manistayadaasi laba arrin bay xambaarsanayd mid waxay ahayd balboogashadii hore aanu meesha ku marnay iyo maanta waxay isbedelay mid labaadna waxay ahayd caawimo aanu u geeyayna dadka oo de kulleyba ilaahay uun baa wax deeqee een inkastoo aanu u dadaalay haddana aan waxba ka ahayn dadkii aan dhulka ku soo aragnay dhulka waxaanu ku aragnay dad daalan oo la hawla wala quwwata illa billah aan wax allah wax u hay u soconayaana jirin waxaan u baxnay anagoo ooshidnaa wax ogay raashina oo kaarjabin aan badnayn tuulooyin ay ka mid tahay diinta xaggaa waxay u joogtaa diinta iyo booraamo barina waxay u joogtaa xayira inta ka dhexda ayaanu soo marnay oo ilaa 17 tuulo meelahaasa ayaanu soo marnay xaggaana gabagabay u joogtaa marka waxa weeye halkaa waxaan ku soo aragnay dadkii deegaankaasi dadkii ka hay laga hayaamay weeye waa dadkii socon kari waayay waa dadkii xoolina ka dhamaadeen biyo iyo baatoonaan haysanin halkan waxaan baa uga dirayaa marka hore xukuumadda Soomaaliland inay dadka gurbad la soo gaadho waxaanu leenahay dadka aanu ku aragnay warta beyle dadka aanu ku aragnay waa dad laga tagay oo ku haraado socon waayay waan halq badan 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 weeye waxaan u sheegaynaa hay'adaha samafalka iyo Soomaaliland iyo dadkan guddida abaaraha isku sheegaysa wax idan wax idan maana arag waxaan leenahay hadda guddida abaaraha tiim dalka dhan ee ballaaran ee labada buuro dhexdooda ee bariga caaga bariya waqooyiga bari dee waxa laala wixii aanu aragnay wax waxna soo gaarsiiyey male hana idin kama qarsoona waxna aan ma mooganid wax ka dhacaya abaaraha ka jira ma mooganid laakiin waxa weeye waa in horta marka hore xog badana waa u haysaan dadka waxa ugu daran horta waa loo kala daran yahay anigu halkan waxaan fariin ugu dirayaa oo keliya qoladan guddida abaaraha ee la magacaabay ee madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabay ee madaxweyne ku xigeenku u yahay guddoomiye weli ilkal gacal kumay eegin weli gobolka Togdheer iyo Bari gobolada Bari maxaan dhahay taana dee ma garanayna waxa fadhiidnimadaas meesha ka timi waxayna raashinka ka mahadnaqay dadka deegaamadaasi waxaa kaloo dadka deegaamada abaartu ay ku heshay dhaliileen guddida abaaraha iyo maamulka gobolka Togdheer oo ugu horeeya bari saabka gobolka Togdheer waxaanay sheegeen inaanay weli arag meel ay marayaan maamulka gobolka Togdheer iyadoo bari saabka gobolka Togdheer sheego inay soo arkeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolkani Togdheer dhulka abaaruhu ka dhaceen ee Soomaaliland bay ka mid yihiin cid haddii ay kuray abaaraha ka soconayso dowladda ka soconayso gobolka ka soconaysa maanu arag abaar de waa la yaqaan marka gobolka waxaan uga baahanahay oo ka codsanaynaa inay abaaraha eegaan oo u soo baxaan oo dadka arkaan oo xoolaha arkaan oo haddii ay bakuurooyay dee wadda ka maraan dunida gurmad baa ka soconaya gurmadkaas anaga weli nama soo gaarin oo ma hayno xagga dowladda aanu la hadlanaa dadkan la hadlayo gobolka kala hadlayo waxa waxa uu magac weyn oo magac dheer maxamed qabo warka waan gaarsiiyey gobolka waan soo gaarsiiyey meesha imika noogu daran haddana noogu daranna waa meesha la yidhaahdo caqab la yidhaaho ee deegaanka ee aan meel la tuulo uga dhoweyn waxaanu nahay
حتى ساقي لقتي لك عوالي وحانو نهي رجي هول قبك اها ايكو صو هول قبي صومالي لي جهاد كيدي وابلا نهي كي جهاد كي صومالي لي كصو هول قلي وحانو ربنا ان دولة يدي صومالي لي ايانو كصو تعبني تعبني هنا ينوسو قمتو مهد علي قودر تيفيق عالمي ستار برعو.